habeen wanaagsan dhammaan tiimba ku soo dhawaada warka habeen ee idaacadda kulmiye qodobada caawaan idinayna waxa ugu dooroon dawladda Soomaaliya oo muddo kooban joojisay bixinta baasaboorka ra'iisul wasaare qeyr oo degmada xudur kula kulmay ciidamo loogu talagalay inay go'doonka al-shabaab ka saaraan degmadaasi askarka wadirsan militariga Soomaaliya oo isku dilay degmada Mahada iyo gobolka Shabeellada dhexe maxkamadda ICJ oo soo saartay jadwalka cusub ee doodda dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya weerarada al-shabaab ee gobolka Shabeellada hoose oo sabab u noqday ciidamada jooga baraa wasaaradda military lagu geeyay Maraakiib ku dhawaad 200 arday oo maanta ka qalin jabiyay jaamacadda Hilaal ee magaalada Muqdisho iyo hoggaamiyaha falastiiniyiinta oo ku hanjabay inuu ka bixi doono heshiisadii ay la galeen Israa'il madkala ku celin warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba marka la habeen wanaagsan waa 4 taariikhdu ay ku beegantahay 12ka bisha 9aad September sanada 2019 warkaasi oo fidsan waxa caawala diyaara wariyaha Umar Maxamed Soomane adbadu ma santahay war soo saarayna caawa Maxamed Cali Maxamed aan ku bilaabana ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa si rasmi ah u xaqiijisay in la joojiyo muddo kooban bixinta baasaboorka war ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa si rasmi ah lagu xaqiijiyay in muddo 7 la joojiyo bixinta adeega baasaboorka sababta loo joojiyay bixinta baasaboorka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrimo farsamo oo aan warkan lagu cadeyn muddo 7 ee la joojiyay bixinta baasaboorka ayaa ka bilaabanaysa 14ka bisha September oo ku beegan sabtida soo socota iyadoo ay ku eegtahay 12ka bisha September oo isbuuc kadib arintan ayaa waxa ay saameyn xoogan ay ku yeelan doontaa qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaaliyeed kuwaas oo doonayay inay helaan baasaboorka Soomaaliyeed Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool ayaa maanta la kulmay ciidamo loogu talagalay in deegaanada gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka horeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana dhanka kale ra'iisul wasaaraha uu si rasmi ah u dhagax dhigay cisbitaal loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolkaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo socdaal ku maray deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta booqasho ugu tagay xiraa ay ku jiraan ciidamada ka tirsan xoogga dalka kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamada tababar u dhamaaday oo ra'iisul wasaaraha Qeyre uu sheegay in la qarameynayo ciidamadu maanta booqday ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sheegay inuu ka doonayo inay xurayaan degmooyinka Rabdhoore iyo Teeglo oo ka tirsan gobolka Bakool isla markaana ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab qodobada ciidamada uu jeediyay ra'iisul wasaaraha Qeyre sidoo kale wuxuu inteeda badan diirada ku saaray ciidamada tobar ku soo dhamaaday isla markaana u balan qaaday in la qarameyn doono dawladina ay la wareegtay booqashada ciidamada ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre waxaa ku weelinayay wasiirka difaaca iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafda Gareen waxaanana iyo madaxweynuhu idin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idin kala shaqeyn lahaa in laydin diiwaan geliyo laydin qarameeyo laydin qalabeeyo si aad shaqadii u bilowdaan qarankiina ku difaaci lahaydeen xadowgana dhulka ugu xoreyn lahayd wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ee ku reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaar ka ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaali oo dhan ka yimid cadowga khawaarijtaana halaagoodi baa soo dhow inkastoo aan ogahay inaad dib soo marteen caqabado badan aad aragteen aan ku bishaareynayaa in dawladdiina ay soo xoogaysanayso ee xudurdin kugu imaanayso oo madaxda qaranka idin la joogto oo la idin kala shaqeyn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiina sida ugu dhaqsaha badan ayaan marka waxaan ka shaqeyn doonaa in xuquuqdiina la idin dhameystiro si gabdhaha iyo wiilasha soo koraya oo ku nool Diego iyo Rabdhoore oo mustaqbalkooda idinkeedin ku xiran yahay aad u badbaadisaan waa idin hambalyeynayaa kulligiin waxaad noqonaysaan ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhagax dhigay dhismiyaasha isbitaalka guud ee Xudur iyo hooyga martida oo laga dhaxdhisayo xarunta gobolka Bakool Isbitaalka Xudur oo dhismihiisu qayb ka yahay qorshaha horumarinta caafimaadka ayaa marka dhismaha lagu dhameeyo sida dawladda ay sheegtay in la qalabeynayo taasina waxa ka faa'iideysan doona bulshada deegaanka oo dhibaato ku qabay helidda daryeel caafimaad daweyn ugu doonin jiray magaalooyinka fogfog oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho
wararka laga helayo degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal ku dhexmaray bar control oo ku taala duleedka degmadaasi ciidamo ka wada tirsan militaryga Soomaaliya sida uu ku soo waramayo wariyaha idaacadda kulmiye ee magaalada Jawhar Bashiir Cali Daahir faafahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta isku rasaasadeeyay bar control oo ku taala deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf uu soo kala laxgalay kaasoo ugu dambeyn ay rasaas ay isku fureen sababtay in ay geeriyoodaan labada askari ee khilaafka soo kala laxgalay sida idaacadda kulmiye ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka Buurane ee degmada Mahada ilaa haatan ma jirto saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya war ka soo baxay oo ku aadan dhacdadan maanta ka dhacday barta kontrool ee ku taala deegaanka Buurane ay isku rasaasadeeyeen ciidamadan ka wada tirsanaa dowladda Soomaaliya oo halkaas ku geeriyooday dadka reer Buurane ayaa arrinkaasi la yaab la noqotay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo halkaas isku rasaasadeeyay ugu dambeenna askartii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku wada geeriyoodeen Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawhar iyadoo wili ay taagan tahay xiisadda badda ay murunka gelisay dowladda Kenya isla markaana kala dhaxeysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maxkamadda ICJ waxa ay soo saartay jadwal cusub ee ku saabsan dooda dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeysa sida uu warkan ku sii anbaqaadayo wariyahayaga Cabdullaahi Nuur Cali maxkamadda ICJ ayaa warbixin cusub ka soo saartay kiiska dacwada badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib go'aankii dib loogu dhigay muddada 2 bilood ah maxkamadda ayaa sheegtay in dadkii isku diiwaan geliyay inay ka qayb noqdaan kulanka maxkamadda ee Baaqdi loogu baahan yahay inay mar kale isdiiwaan geliyaan 4 bisha November oo ah maalinta koowaad ee maxkamadda ahna maalin Isniin ah ayaa waxaa la dhageysan doonaa Soomaaliya waxaana jaanis la siiyay 10 barqarnimo ilaa 11 duhurnimo iyadoo isla maalinkaasi dib doodeeda u jeedi doonta Soomaaliya 3 ilaa 4 barka galabnimo dowladda Kenya ayaa iyadana doodeeda soo jeedin doonta maalinta 4 ah 10 barqarnimo ilaa 11 duhurnimo iyadoo isla maalinkaasi ee dowladda Kenya doodeeda joojin doonto 3 ilaa 4 barka galabnimo maalin 3 ee maxkamadda oo ah 7 bisha November ayaa waxaa fursad kale la siin doonaa dalka Soomaaliya saacadu marka ay tahay 3 ilaa 4 galabnimo 8 bisha November oo ah maalinta ugu dambeysa ee dhageysiga dacwadda ayaa waxaa la dowladda Kenya oo maalinteeda labaad u noqonayso waana maalin Jimco ah waxayna soo jeedinteeda leedahay 3 ilaa 4 galabnimo 4-10 bisha October ayaa ugu dambeyn loo qabtay inay isku soo diiwaan geliyaan dadka doonaya inay ka qayb galaan fadhiga soo socda ee maxkamadda kuwaas oo isugu jira diblomaasiyiinta warbaahinta iyo ka qaybgalayaasha kale dowladda Kenya ayaa sabab u ahayd inay baaqato dhageysiga maxkamadda oo lagu ballansanaa 9-ka bishan kadib markii ay dalbatay in dib loo dhigo maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga dowladda Kenya inkastoo ay kaliya ku dartay 2 bil halka dowladda Kenya ay codsatay in dib loo dhigo ilaa 12 bilood dowladda Kenya ayaa muujinaysa cabsi ku aadan in loogu guuleysan doono dacwada taala maxkamadda ICJ waxayna isku deeday inay meel kasta u marto sidii loo joojin lahaa dacwada barse Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan wax wada hadal ka geli doonin kiiskan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sabab u noqdeen xilligan in ciidamada jooga magaalada Barawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saanada military loogu geeyo maraakiib Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka soo waramay gudoomiyaha degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Fataax Sandheere oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dhawaan ciidamada dawladda ee ku sugan Barawe ay bilaabi doonaan hawlgallo lagu furayo wadooyinka soo gala degmadaas oo sida uu sheegay u go'doonsan Al-Shabaab gudoomiyaha ayaa sheegay in ay ciidanku sameynayaan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee hawlgalladaas dhawaan ay ku dhaqaaqi doonaan ciidamada dawladda iyo kuwa amisooma oo Barawe ku sugan oo markii hore ay sahaydooda gaadiid ku keensan jireen ayuu sheegay gudoomiyaha in hadda ay maraakiib u keenaan kadib markii weeraro joogto ah iyo qaraxyo wadooyinka lagu sii diyaariyay ay kala kulmi jireen Al-Shabaab taasi ayuuna sheegay in ay soo dedejisay qorsheynta howlgalka wadooyinka lagu furayo kolley waa iska dareemi kartaa in Barawe waxay la qabtaa degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha markii laga reebo Abkoy wadadii oo xun shabaab oo meel la fadhisan laakiin nolosha gudaha waa mid iska macquul ah laakiin waa dareemi kartaa degmo saddex qeybay ka fadhiso shabaab ama saddexda jihada shabaab ay ka fadhiso jihada
degmada laakiin waxaan rajaynayaa mar dhow insha Allah in howlgal la sameeyo shabna aad maaratay in lagu juuliyo deegaanka Baraawe kulliya ciidamada ay ku kooban yihiin magaalada saadkoodana iyo maaratay agabkooda waxaa lagu keenaa maraakiib waa lagu keenaa walow waagii hore ku keeni jireen dhankan wadada dhibaatooyin badan ay kala kulmeen dhawaan waxaan jeclaa insha Allah in howlo badan oo culus aan qabano. Waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin ay shacabka ku nool deegaano iyo degmooyin qaar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ku qabaan burburka wadooyin muhiim ah oo xilliyada roobka uu do'o istaago dhaqdhaqaaqooda sidoo kalena ay go'doon ku noqdaan deegaanadooda. Axmed Abu Karsabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose. Jaamacadda Al-Hilaal oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxa ay maanta qabatay xaflad ay ku qalin badalanayeen ku dhawaad 200 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibrahim ayaa inoo faahfaahinaya. In ku dhow 200 oo arday oo wax ka baratay jaamacadda Al-Hilaal ayaa maanta xafladooda qalinjabinta looga qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya, baada waxbarashada qaybaheeda kala duwan, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladan. Maxamed Sheikh Isxaaq oo ah madaxa waxbarashada ee jaamacadda Al-Hilaal ayaa sheegay in ardayda maanta qalinjibisay ay ahaayeen dufcadii labaad ee ka bartay jaamacaddaasi darajada koowaad ee baajka. Xafladan waxaa waaye xaflad ay ku qalinjibinayaan ardayda bachelorka ah. Kuma jiraan diplomoyin, kuma jiraan ardayda postgraduateka, waa ardayda bachelorka ah dufcadii labaad ee jaamacadda ka qalinjibiso. Waa 342 arday ah. Waxay ka kala qalin jabiyeen 5 kulliyadood, kulliyadda Health Science oo laba department ay ka qalin jabiyeen Public Health iyo Laboratory, kulliyadda Dhaqaalaha oo ay ka qalin jabiyeen Accounting iyo Bank and Finance, kulliyadda Educationka oo ay 3 department ka qalin jabiyeen waa Biology and Chemistry iyo Math and Physics iyo Daraasad Islaamiya waxa la yiraahdo Islamic Studies. Kulliyadda Computer Science and Information Technology oo ay ka qalin jabiyeen ardayda IT-ga ay ka qalin jabiyeen iyo kulliyadda Agro-Veterinary la yiraahdo ama Agriculture and Veterinary la isku qabtay oo hal kulliyad isku ah ayna ka qalin jabiyeen arday Veterinary Medicine ah. Aad bayna farxad noogu tahay maanta inaan ardaydeena la qaybsano farxadda ay leeyihiin. Qaar ka mid ah ardayda maanta xafladda qalinjabinta ah loo sameeyey oo la hadlay radio kulmi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada. Runtii aad baan u faraxsanahay, farxaddeedana ma midaan koobi karo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan macallimiinteeda, waalidiinteeda, insha Allah waa qoran doontaa miraha beerateen iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan. Darajadii koowaad baan hadda qaatay, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sii wado. Dhammaan ardayda la mid ahna sidoo kale waxaan leedahay kuna bartay sii wado. Maasha Allah, maanta dareenkayga aad lama soo koobi karo. Yaani waxaan aad uga mahadcelinayaa waalidiinteeda, heerkan isoo gaarsiisay dhammaan ehelkayga, asxaabteeda. Horaa waxaa loo yiri damo iyo gro. Insha Allah, marka waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaaya. Jaamacadda Al-Hilaal ayaa waxaa horey uga qalinjibiyey 3 dufcadood oo waxbarashada heerka labaad ah ee master degree-ga loo yaqaano iyo 2 dufcadood oo diploomooyin ka qaatay jaamacaddaasi. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abu Maazim ayaa ku hanjabay in uu ka baxayo heshiisadii ay la galeen Israa'iil haddii uu Benyamin Netanyahu u oofiyo ballanqaadkiisii ahaa inuu qabsanayo duxada Jordan iyo waqooyiga badda loo yaqaano Baxrulmayd. War qoraala oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa lagu yiri Maxamuud Cabaas Abu Maazim waxa uu sheegay in heshiisadii lala galay Israa'iil ay dhici doonaan haddii Israa'iil ay ku xadgudubto qayb xor leh oo dhulka Falastiin ka mid ah. Cabaas ayaa sidoo kale sheegay in go'aamada Netanyahu ka hor imaanayaan go'aamadii la wada galay iyo sharciyadii caalamka. Benyamin Netanyahu ma doonayo xal kasta oo nabadda lagu xoojinayo, mana aqoonsana in go'aamada dowladda Falastiin ay waxtar yihiin, wuxuuna diidayaa heshiisadii hore loo wada galay, ayuu yiri Maxamuud Cabaas Abu Maazim. Warka caalamka oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye xarunta magaalada Muqdisho caawa nageynta. Warkeena Maxamed Cali Maxamed ayaa soo saaray, anigoo Cumar Maxamed Soomana ayaa idiin soo tabinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.